maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa deeg gawaari ah waxa uu kala gudoomay midowga Yurub waxaana uu ahaa ujeedkoodii caawinta tababarada iyo tayeynta ciidamada maamulka koonfur galbeed waxaana goobtaasi ku sugnaa hilwareejinta gawaarida ku simaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ahna gudoomiyaha golaha shacabka koonfur galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye wasiirka amniga maamulka koonfur galbeed gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida wafdigan uu hoggaaminayay safiirka midowga Yurub u fadhiya arrimaha Soomaaliya waxaana hindhindhoon ay ka soo mareen xarumaha looga talagalay ciidamada dhawaan la qarmeyn doono ay gaarayaan 400 askari oo looga talagalay inay isku furaan wadooyinka Muqdisho iyo Baydhabo sidoo kale wafuuda waxay kormeer ku mareen xarunta habsiga dhexe ee Baydhabo waxaana meeshaasi ka sugnaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ugu horeen waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya oo fadhiya Yurub waxaana uu sheegay inuu taageero dhinaca waliba siin doono ciidamada maamulka koonfur galbeed gaar ahaan ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed program called Joy Police Program. It's a national program funded jointly by the European Union, by the United Kingdom, and by Germany. And it is about implemented by Europe. And it is about reinforcing the police institutions, training new police officers, and helping the stabilization process in the country as a whole. Southwest is probably one of the most advanced states in terms of this assistance. So this morning we came here to release our vehicles, to talk with the authorities about the strategy and the plan that we have for next year, and also to discuss things that are still pending and need a quick solution. So we are very thankful for how the authorities have welcomed us. The discussions are ongoing, and the main purpose is not just to do to reach agreements on paper, but just to have impact and effect in the normal life of the citizens of Southwest. Having a police that preserves their security and contribute to improve their daily life. So we are happy, and you know, friends visit friends regularly. So we will see each other again very soon. Thank you. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye kusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa ugu mahadceliyay dowladda Yurub taageerada iyo tayeynta ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Maanta sharaf bay noqotay in wafdigan ballaadhan uu horkacayo safiirka midowga Yurub ee qabta Soomaaliya uu soo gaaray magaalada Baydhabo. Sidoo safiirka hore u sheegayna qorshaha imaatinkooda ku saabsanaa inay hubiyaan qaabka ay u socdaan barnaamijka midaysan ee qorshaha booliska qaybta khusuusa kaga soo cadeyn ee dowladda koonfur galbeed ee Soomaaliya. Arrimo qaybtaas oo ay qayb ka mid ah ay yihiin macnaha inay lagu soo wareejiyaan gaadiidkii loogu talagalay inay ku hawlgalaan ciidamada 400 ah loogu talagalay in loo tababaro waxa waaye sugidda amniga waddada dheer ee xiriirisa magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Ciidankaas markuu tababarku uu bilaabayo inuu soo endaynayo halkii loogu talagalay marka loogu furo runtii anoo ka faa'iidaysanaa fursaddaas runtii waxaan rabay anoo ku hadlay magaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya oon wakiil uga ahay munaasabadda inaan uga mahadceliyo hay-adaha caalamka iyo midowga Yurub kaalinta ay ka siiyaan dibudhiska iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ay ka soo kabanaysa burburkii hore u soo gaarotay safiirkii saacadihii koobnaa uu nala joogay runtii wuxuu aad iyo aad noogu ammaanay igana cusub inaan ka gaarsiiyo salaam iyo hambalyo madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Latigreen runtii howlaha muddada uu xafiisku u joogay runtii horumarkii ay ku tallaabsatay dowladda khusuusan dhanka ku saabsan dibudhiska ciidamadii sugi lahaa amniga dowlad goboleedka runtii barnaamijyadii iyo meelihii ay soo maray iyo warbixinadii aan siinay iyo waxyaabihii horey ula socdeen iyo meesha maanta ay taagantahay runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu ammaano runtii taasna waxay ku timid dadaalkii ay muujiyeen madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Latigreen iyo kabinetkiisuba sidii ay marka ay u gaari lahaayeen natiijooyin wax ku ool ah runtii aad iyo aad ugu mahadsanyihin ayaguna booqashada ayna soo booqdeen iyo caawinaadaas ay siiyaan guud ahaan umadda Soomaaliyeed gaar ahaan Mas'laan Raage, Qurban Shabeelle, Baydhabo.